qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ku dhaqan gobolka Suul ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag, waxaana ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan nabadda colaadana joojiyaan. Colaadda foolxun ee soo noqnoqonaysa ay ku dhex marayso deegaanka Ceelaf Weyn, waxaanu leenahay annagoo si walaalnimo islaalnimo uga xun dhibaatadaas Ilaahay ka baqa oo caqli iyo diin colaadaha ina ragaadiyey ee meel walba dab ka baxayo ku diraya dagaalka soo noqnoqday Ceelaf Weyn iyo hareerihiisa. Waxaanu leenahay waayaal, guul lagama gaadho dagaal, nabad baa guul lagu gaadhaa, nabad baa caafimaad lagu helaa, nabad baa barwaaqo lagu helaa. Dagaalkaas soo noqnoqaya waanu ka xunnahay, joojiya ka waantooda wixii laydi yiri maqla. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu aad uga tiiraanyaysannahay arrinta foolxumada leh teedina baaq nabadeed. Waxaanu leenahay Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba reer Ceelaf Weynow, reer Geesjoogow, Ilaahay ka yaaba joojiya dhiigga daadanaya ee muslimka ee qaatil iyo maqtuulka ah ee ka dhimanayaana uu khatarta yahay kan wax dilayaana la hubaba inuu isagu gaalba noqonayo ama magaraasa wax ku dhow noqonayo. Baaq nabadgelyo halkan uga diraynaa walaalaha ku dagaalamaya Ceelaf Weyn. Daanu nahay reer Sool, isimadii baa nala jooga, cuqaashii, culimadii, dhalinyaradii, waxgaradkii, saxaafadii, dowladdii looma kala maqna oo laga tiiraanyooday oo aad iyo aad aanu uga naxnay oo uga xumaanay colaadda ka soo cusboonaatay degmada Ceelaf Weyn iyo agagaarkeeda. Waxaana dhibtay, waanu ka tiiraanyaysannahay colaadda deriska iyaga iyo ehelka iyaga iyo dhinaca iyaga ka soo cusboonaatay. Aad iyo aad baanu uga tiiraanyaysannahay beelaha walaalaha ah ee Ceelaf Weyn iyo agagaaradiisa isku laynaya Biciide iyo Sacad Yoonis. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelaha gobolka Sool degan iyo maamulkuba, waxaanu leenahay walaalayaalow colaadda ha la joojiyo. Mada iyo cuqaasha ay sheegeen waxa wax laga xumaada runtii, maalin walba inay soo cusboonaato colaad la xalliyey oo laga fadhiistay ay dib u soo noqoto, dhiiggii qofka bini'aadamkana maanta uu noqdo wax raqiisa oo jaban. Marka baaqaasu maan ku raacaya anigu odayaasha, waxaan leeyahay Ilaahay laga cabsado, xabadda ha la joojiyo, dadka ha la badbaadiyo, dhibna waxa u sahlan kii markaa taagan. Wixii ka dambeeya waa ka sii cuslaanayaan, beritaada xallin doontaan iyadoo inta ka culus oo inta ka weyn ayaad xal raadin doontaan. Ma taakiidinanaa oo xoojinanaa dhiigga Islaamka ee daadanaya. Waxaan ugu baaqanaa dadka Islaamka ee ehelka ee tolka ee deriska ah, walaalayaalow dad Islaama baa tihiin, bishii Ramadaan baa foodayna ku soo haysa. Waxaa weeye colaad iyo dad dhintay haba yaraatee waxaynu ka faa'iidayna ma jiraan. Qaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, culimadii iyo maamulkii gobolkaygii kii degmadaba. Walaalayaal, waxaan leenahay haddaanu nahay gobolka Sool guud ahaan ama maamul ama shacab, aad iyo aad baan hawsha ugu xunnahay. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa in Ilaahay dabka joojiyo. War dagaalku faa'iido ma laha, war dhibaatuu leeyahay, war isnaac buu leeyahay, war colaad buu leeyahay, war fakhri buu leeyahay, war berito. Murid Cali, Star TV.